وما سمي عيقا لا يرادو تطبا تطبا وحي كهرنسا كبرت كنتو ميلا هاي قروح سيين بل ساعم هاي محيابي قروح دا قرحلها بذيوتي هانا تنقشة دا شركة يديو درين كيدو عدكا ميان ديف دا قاديا دي هاي القصور دي تدانا عمرك يتهاي بيتن كارا الله وضو بس ندا بعسان ايو هادا دوغس بدنا سيدا قاري تهبو نفتو دورحل بدنا قبل أن أروح يقود التعداد كويتي أنا وش جاي ذحين تقف كنا وحنا هاي مركز مسكين يلا يوم السيارة وقتي أنا فوقين بقى وحساب حاول تيجي قدرتها لكن تعسي هاك المجر اللي سو حنا يسوي وطا ويبصي ساعتهم وحودي يا جروب يساعد أنا قف كلينا يصير يصير لكم سميس وحقول دعاء وحياوي سكوس إنسان ولا قنا يا أوك جاي ما تدت كل دول هذا نهوا شيء ده سكوسي وضعت دكان تيجي كي يعوي كبرنا dadku badi xishoodku darajiyo ku leeyahay sharaf loogu doodee inantani dardaaf iyo deeqsinimo ku bacana marna daadax badana hadda way qurux badan tahay laakiin wixii kale ka dhadan tahay tusha qurux sanaayo isha doojin badana dulub iyo runteeduna hoohay diiqad badana dalab dalab la socodkiyo doodoonka jecela maxay inan dangarado dadka ugu wacnaydo ku dadaasho waaye gabadhan dulleyso dalandool xumaan iyo diihaad ku tirho gabadhan gabdho badan bay galaafanaysaa marka iyana la arko oo dee wixii aan hore usoo sheegnay ka madhan waxaa la arkaya wax jira gabdho kaloo koobsada xishoodkii dee laakiin marka iyana la arko waqti lama sii siiyo gabadhii wacnayda waxa la yidhaa waa tii oo kale marka sababtaasay u galaafanaysaa gabadhani dul badanaa ragga badi u dihana tanqashada jirka iyo dareenkeedu adaka miyaan diifta gaadhiyo diihaal ku soo rimi gabadhan dareenkiyo ku qachilin dadnimadee gabadhan dadnimadiyo ku qachilin dareenkeedu baa qeyd hadalkuna dacwaciyin sidiisii dhegtu maqalka diidee laga dilo dadmadee taal diranayaa saaglay hadba door ku faanay dayac kale ku murtay dowsi laga hayaamay ubax dacal ka qaadhay hadalkaagan doorka danahaad ka wadatiyo istuleynta jeerka istagaaga kaagiyo damcaaga quustu dadku doogsan yaabo xumaantaadu darana gadaal waxaan intiinta karaankayga waxaan leeyahay dambal imikun istaba qabo wixii hore dhacay waxaan ku leeyahay markaa dib u noqo istaba qabo danta baalka dib u noqo istaba qabo danta garadibnaa xidho dadka baalka tutub soco doogso oo xurmada doon nafta diinta deeqsi waa dariiqa guushe intiisi marnimaa markaate ii dhaqdhaqaaqayso sababta darteed baan gadaal ugu leeyahay da imikun istaba qabo wixii hore jiri un maasintii kulligi intaasay